يلا سمي سومالان ايرلاين لكن معلومه ما انت تخص عرفتون ذلك هوري ستاثوت هذا همبان لي كلمة همبان لي نعب شكور وانك حلاق ديارة هاسي يار يار هرقيسان ايمان كرام يارك لنا تيجي كرا محاد دي دي ينا يبرعي يعير قابا يفرنا دان قرومي دي لدقو سؤاش هاتان سيخونا اوه جواب meel ay geeyeen ka garan waayeen maalin dhawto maareeyay hay'adda dawladda ee bay dhamaan u keenina waxana loogu talagalay qalabka maalinta yar caroodaan ama VIP de loo yara diido ay muddo 2 saacadood intii media soo istaagaan ayay raadaan wax saxal imaraad ka inisiib dadku dadka qaar ka maqla laakiin imaraad inisiib ma jiray qarta ka oo illa muddo 6 jeer baan isqalaaf markii baarlamaanku ansixinay waan ka xumahay baarlamaankeenii hore ee dadka binaadka khald way sameeyaan waxay u badiyeen kulanti waxaan wanaagsan daawada meel kasta oo aad ku sugan tihiin ku soo dhawaada barnaamijka fagaaraha su'aalaha barnaamijkan waan ugu talagalay markaas inaan ku soo casuuno saraakiisha kala duwan ee dawladda si markaas ay uga warbixiyaan xaaladaha ay ku sugan yihiin hay'adaha ay maamulaan iyo sidoo kale weydiimaha dadku ay markaas isweydiinayaan si ay ula kulmaan barnaamijka toddobaadkan waxa marti ku ah waanu ku soo casuunay maareeyaha hay'adda markaas dowlista iyo maamulka madaarada ee Soomaaliland Cumar Sayid Cabdullaahi Aadan waxaan filayaa barnaamijka inta uu socdo inaad ku ogaan doontaan wixii laga qabtay hay'addaasi intii madaxda ku ahaa Cumar Sayid Cabdullaahi Aadan iyo waxyaabaha uu doonayo inuu qabto iyo xaaladaha ku gadaaman hay'addaasi. Maray barka hore ku soo dhawow MMTV iyo barnaamijka fagaaraha su'aalaha. Cabdishakuur, marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga MMTV. Runtii waan dhowey. Maray dadku waxay isweydiinayaan marka laga fakarayo hay'adda dowlista iyo madaarada. Cumar Sayid intii la magacaabay muxuu ka qabtay? Meeshaas wasaarad bay ahaan jirtay. Markii dambe madaxweynaha Soomaaliland uu bedelay iqaabkeedii wuxuu u rogay hay'ad marka maareysa hawlahaasi horta maxaa la oran kara maxaa soo kordhay inta madaxdood ka ahayd meeshaasi horta su'aashaasi waa su'aal runtii muhiima waana su'aalahan isla iyo shacbigu xaq weyn ugu leeyahay in mar walba laga jawaabo oo lagu celceliyo waayo dee shacbigeenu adeeg u haynaa oo mas-uuliyad bayna saaran hay'addani waxay ku aasaasan tahay xeer baarlamaan heer lambar 7 2017 hadii jeerna dowladaha oo dhan badankooda ama aan idhaahdo siday u badan yihiin dunidu hay'adda dowlista madaniga ah baa la yidhaahdaa ama civil aviation authorities waa hay'ad ka jirta dunida badankeeda oo ECAO ku abtirsata markii Soomaaliland ay bilow ahayd aynan heerkaas soo gaarin dowladihii markaa jiray waxay kartay inay wasaarad noqoto laakiin markii Soomaaliland kortay laga soo bilaabo 2010 wixii ka dambeeyay waxa muuqatay baahida loo qabo inaynu yeelano civil aviation and airport authority regulation gaar ah leh de adduunyadan hadda waxaan kula macaamilayno 2018 ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi heer lambar 7 uu saxeexay intii ka horreysay cahdigaana wasaarad bay ahayd wixii ka dambeeyay 2018 hay'adda dowlista iyo madaarada jamhuuriyadda Soomaaliland bay haddaan isu geeyo waxqabadka qabsoomay waa 2 waxqabad bayna odhan karnaa midna wax intii xukuumadda ku miyay jirtay xukuumaddii hore iyo tanba wixii ka qabsoomay midna waxaynu ka dhigi karnaa muddadii sanadka haydimka dib lay magacaabay ilaa 9 bilood meelahaas iyo 3 bilood ee sanadka ama sanadkii 2020 maxaa u qabsoomay hay-adda haddaan ku horreeyo su'aasha hore ee ah 2010 wixii xukuumadda ku miyay ka bilaabmeen oo markaa lafteeda daagaas ma guud marada hay'adda marka ay isku guudaan ka iyo maran maamulka xigeen madar iyo maran maamulka
unkubjoogka ah wixii hay'adda ka qabsoomay. Waxaad garan kartaa waxaan la wareegnay madaaradeenna oo standardkoodu uu yahay category 2 qaybta labaad. Qaybta labaad marka ay kaawi standard leegay ama safety-ga ama dhinac walba. Maantana category 8 baynu nahay. Lix stage bay muddada 10 sannadooda laga soo gudbay madaaradeenna sare u kaceen. Mana aha waxaan iska sheegan karnay inaguyo ama aanan afka ka sheegayo waa wax auditing uu sameeyay sanad walba lagu soo noqonayo. Category walba markaad ka gudbayso. Shuruudaha lagaa doonayay waa lagu sheegay. Orderkii baana kuu imanayo waraysi ku eegayo report garaynay. Marka stage ka markaad ka dhaqaday stage ka labaad u gudubto waa lagu soo diraa report kaad ku guuleysatay iyo meelaha recommendationska iyo u baahan gaabiska in la saxo baahan. Waxaana markhaati u ah. Maanta diyaarad caalami ah oo dalka adduunka ka jirto madaarkeena isku aaminay ma jirto. Turkish Airlines baa timid assessment report ay ku sameysay way approve karaysaa. Inkastoo inay weli flight-ka bilaabay. Diyaaradaha Imaaraadka laga leeyahay waad ogtahay. Diyaaradda Ethiopia kuwa ugu security-ga adag waxay ku soo aaminay inay laba flight maalin walba Soomaaliya ku sameeyaan. Diyaaradda Kenyan Airways madaxweyneheenu heshiiskii uu 2000 iyo bergi dhowtu tagay 2020-kii uu la soo galay iyaguna report way yimaadeen assessment bay ku sameeyeen. Assessment walo lagu sameeyay garoonka Hargeysa waxaynu gelinay kaalin wanaagsan. Marka korriin baa si filafishan ka 10 sano ugu dambeeyay laga dareemay markhaati leh oon cidnida firkarin. Muddadan dib lay magacaabay madaxweynuhu dib magacaabay waxaan kusoo beegmay runtii waqti covidku aada u saameeyey adduunyada oo dhan gaar ahaanna la odhan karo si filafishan ku meesha ugu daran ee socdaalkiibuu ayuu taabtay. Hoos u dhac weyn baa diyaaradaha dunida iyo airportada iyo duulimaadkaba ku dhacay waqtigii covidka. Waxaan isku daynay inaan recovery fiican sameyno. Soomaalina sanadku ugu saameynta badnaana waxaa 2020-kii. Hadda iyo 2020-kii haddii la isba bardhigo 40% ayuu rakaabkii kordhay sidaan ku soo bandhignay waxqabadkii sanadkan, taasoo qayb ka tahay soo noqodka diyaaradii caalamiga ahaa iyo madaaradii iyo adeegooda la kordhiyey. Isu socodkiina runtii covidkiina tallaalkii oo la joogtay wasaaradda caafimaadku ay dadkii baadhisay sameysay system warqadeenni lagu kalsoonyi maaratay testiga oo dhakhtarka weyn lagu sameynayo. Marka waxqabad runtii aad iyo aad u wanaagsan ayaanu qabannay. Barnaamijyo fiicanna waa laga sameeyey, kolley midiyahana waa lagu baahiyey. Haddaan midiya laba ka soo qaado ilaa 4 mashruuc haddaan ka soo qaado sanadka 2020-kii waxaa noo hirgalay furitaankii madaarka Berber ee caalamiga, oo markii hore sidii heshiisku ahaa dowladda Imaaraadka aynu ku heshiinay inuu garoon military noqdo, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo markii uu yimid siyaasaddii bedelay uu yidhi garoonka garoon runtii si fila oo la wada isticmaalo noqonaya. Garoonkaas oo runtii ah garoomada maanta aynu ku faani karno, hadday tahay xagga casriga, hadday tahay xagga dhabbada, hadday tahay safety-ga, hadday tahay maaragtay in 24 hours diyaaradu ka degi karaan. Garoomada Bowrmeey ceeri gaabo oo iyagana mashaariic runtii xadeen u badan aanu ka bilownay. Institution building hay'addan tuulista iyo madaarada oo nidaamkeeda hoose oo runtii dadka public u muuqanay, laakiin ah organka soo saaraya waxqabadka. Hadday tahay structure-keedii inaanu sameynay, hadday tahay saraakiisheedii in la tababaray, hadday tahay in maamulkeedii uu habeen aan ku sameynay, hadday tahay xafiisyadeedii in la qalabeeyo, waxyaabo runtii aad iyo aad u far badan oo buugga waxqabadka ku qoran barnaamijkan aanu ka diyaarinay baa sanadka 2020-kii noo irkay. Waagaag inta hadda aan kaga nimaadno waxyaabaha aad ka xusi karto wixii aad qabatay. Dad badan waxay isweydiinayaan ilaa goormay xidhnaanayaan magaalooyinka muhiimka ah garoonada sida Burco, Boorame, Ceregaabo. Garoomadaasi hadda ka hor way furnaan jireen taariikh ahaan, laakiin intan xukuumaddan kulmiye ay jirtay oo 10 sannadood iyo wax ka badana, mar walba waxaa la lahaa waa la furaya. Diyaaradahaasi yaryar ee hargeysana iman kara meelo kalena tegi karaa, maxaa diiday inay Burco iyo Ceregaabo iyo furnaadan garoomadoodii la dego? Su-aasha haddaan si runa uga jawaabo iyadoo aan professionalka ka baxayna oo dee hadii jeer markaa siyaasiyiintu hadlayaan dee waxbaan la maldhaa, laakiin haddaan si runa uga jawaabno shacbiga uga jawaabno waynaa waxba maldihiin. Soomaalina waa ammaan. Amnigaas sabab waa in garoomadaas xidhnaadaan, waayo dadkeennu dhulkay ku safraan. Gawaadhi transport badan ayaa hirgalay oo dhulka la marayo. For example magaalada Laascaanood oo kale, qofku $14 $15 buu ku tegayaa, bas buu helayaa, AC leh oo internet leh. Markaa ay furnaayeen
garoomadu waa mararkii jidgooyooyinku ay Soomaaliland ka jireen ee nabadgelyadu aanay adkayn. Hadii jeer waxaan albarbar dhigay xamar, xamar totally comfort, magaalo magaalo u gudbi kartaa ma jirto. Way ku qasbayna hawada isticmaalaan. Marka maadaama amni fiican aynu haysano, buura ma tusaale ahaan, xukuumadda kulmiyey waxay dhistay waddadii intii rafka ahayd ee dhibaatada dadka kale kulmayeen, ayaa mashruuc SDF laga dhisay. Waxaa la dhisay kala beeri la dilaa. Marka buura ma saacad ayaad u soconaysaa baska, waxaanad ku tegaysaa $6. Marka muxuu uga baahay qofku inuu diyaar raaco? Garoonka keliya maanta feasibility study markaan ku sameynay hay'ad ahaan, diyaaraduhu ay u baahan yihiin inay leeyihiin rakaab buu isku bixinaya. Maanta waqtigan waa garoonka ciyaarka, isagana waan furaynaa. Saddex shay buu isku bixinaya garoonka ciyaarka. Waa kow, waa garoonka ugu fog ee caasimadda ka fog, waa gobolka ugu fog marka fogaan la eegay. Waa marka labaad buurtii Daala ku taala, dalxiisayaal badan baa u baahan inay Daala booqdaan. Waa marka saddexaad, waa gobol wax soo saar u bixiyadii iyo in laga soo dhoofiyo u baahan yahay. Marka dalabaad baan u haynaa garoonka ciyaarka in diyaarada tegayaan imika. Sababtaas ta ugu weyn weeyaan oo rakaabka saameynaysa. Mar wal oo uu kordhana, hadii jeer waxaa la yidhaahdaa madaaradu waa service providers, adeeg bay bixiyaan. Haddaana diyaarad diyaara meeshii tegaysa aanad haynin, sababta maa in 10 million la geliyo madaaro dabeetana uu diyaarada loo waayo. Marka waxaan isleeyahay, haddaa garoonka ciyaarigaaba iyo berbereeya furteen Hargeysa, waqtigan xaadirka way nagu filan yihiin. Garoonka ciyaar burco marka laga reebo oo isagana aan ugu talagalnay warshadihii hilibka in laga sameeyo, beri ay dalab soo baxay oo isaguna barnaamijka xisbi kulmiye ku jira oo u baahan in la dhiso, garoomada kale waxaan isku sii daynaa inaan dhulkooda diyaarino oonu xadayno si aan dhulkii hadhow loo waayin. Maalin alla maalinta dalabku yimaado ee baahidaasi timaado ee qaranku dee priorities buu kala leeyahy. Meeshan 5 million gelina in cisbitaal uga baahanay baa laga yaab maanta, inaan uga baahi badanay 4-5 garoono oo 4 xidhanyihin ama 2 xidhanyihin inaan cisbitaalkii iyo biyihii gelino ayde qaranku priorities buu kala leeyahy. Su-aasha rasmigii marka horta waa taa, marka dhimaan fara badan oo diyaaraduhu iyagaa garanaya tikirka way system bay haystaan. Haddii maalin walba garanayaan buurama dad u baahan inay buurama diyaarad ku tagaan, way nooy malla xulna garoonkii buurama noo furo, waxaan haynaa rakaab noocaasan. Marka waxaad leedahay dad ku filan oo isticmaali kara ma jiraan? Dad ku filan oo markii reer Soomaaliland nahay, laba garoon bay naga badan. Inta la furay ka dib berbere ee maalgadayaashu inta ka badanayaan, hadda laba garoon ama mid loo kala ama saddex haddaynu israacayno, waxay la tahay baahidii dhoofku inay intaa ku kooban tahay. Hay-addu mar walbana waxay u diyaartahay kolba wixii Soomaaliland ku soo kordha inay u diyaarino haddii alla. Maaray, laakiin dadku waxay isweydiin karaan taasi waa xaggii isticmaalka iyo baahida loo qabay, laakiin garoomadu awood ma u leeyihin haddii xaalada timaado jeedku sixiraan, markaba loo wareegi karo dhinaca hawada? Markaba waa loo wareegi karaa, wax caqabadu sii shaqaalihii way noo joogaan. Maamulo madaar baa garoon walba noogu qoran, iyo shaqaalihii oo qeyb walba professional way joogaan. Imika matalan burco kale taawarkiiba xitaa noo dhisan, Hargeysaan kala hadala. Maalintii dhowta doorashooyin ku dhacayeen oo goobjoogayaashii caalamiga ah diyaarad ba intii geysa burco kana soo qaada. Awoodi uu leeyahay. Laascaanood oo kale imika diyaarad kaargooyo qaadaa ka degtay dheeli, waxay ka degtaa garoonka Taleex bay ka degtaa. Ciyaarigaabana imika waa naga samaynayna. Marka garoon waxaa lagu diyaarin karaa garoon Kraafala oo diyaaradaha marxawadali ay tagaan muddo aan 5-4 cisho ka badnayn ayaa lagu diyaarin karaa haddii baahida timaado. Marka mar walba dee diyaar baan u nahay wixii yimaada in laga jooga. Way, aanu nimaadna garoonka magaalada Berbera. Garoonkaas maalgelin shisheeye ayaa lagu sameeyey. Ilaa goormay dadka shacabka ah isticmaali karaan? Ilaa goormay military way la wadaagi karaan? Qorsho noocaas oo dadka la wadaagi karta ma jiraan. Marka laga tago ereygan guud ee ah ha la wada isticmaalo. Horta marka warsi su-aasha cabdishakuur, dadka badankooduna way ka khaldan tahay. Maalgelin shisheeye marka la leeyahay waxa loo jeedaa heshiis baynu galnay DP World aynu la galnay. Lacagteeni weeyaan, laakiin waa laynoo sii qadimaya. DP World lacag iska keensiisa Ilaahay dartii noo siisa. Horta ma jirta maca faa'iida inaga helaysa. 450 million bay inagelinaysaa. Waxa laga yaabaa 1 billion inay naga heshaa, ma 2 billion. Marka horumaristaasi maaha deeq maaha, waa wixii nida ka deynimin ku wareejin, waa faa'iido doon DP World. Marka madaarka waxay geliyeen iyo waxay wadada geliyeen iyo waxay dekedda geliyeen waa wixiiniyo weliba faa'iido ayna sii saarteen. Waana sida investment ku yahay. Qofka ganacsadihii DP World waa shirkad ganacsiya, meel aanu faa'iido ka rabin horta ma yimaado.
marka wax qabadkii xukuumadda ka mid tahay imaaraadka in siiyay dadku dadka qaar ka maqla laakiin imaaraad in siiyay ma jiray waa investment keen waa hantideeniyo la horumariyo hadii $2,000 lagu amaahay oo hadhow 10 laga qaado 2,000,000 lagu siiyay mise waa wax weey marka wax weeyaan waa hanti in bar ku leenahay markii heshiiska la galayna Soomaaliland waxaanu lahayn percentage DBU le percentage balay Ethiopia percentage balay qolo walba investment intooda keenis iyagu in bay keenay laakiin inagu inteenu keenayne way inagu waa hantideeni waa dakadeen handling case ama markan adeeg handling ee dakadeen lacag adeeg ka soo bixi jirtay ay DBU lagu reej way ha in xadiga lacagta gashay garoonka marka la qiyaaso iyo garoonka muqaalkiisu sidoo yahay dadku waxay leeyihiin uma dhiganto waxa meesha galay iyo muqaalka maanta garoonku leeyahay waxaan leeyahay dadka qaar waa kaafi kale dheeri oo garoomo la mid ah oo xadigaas kale ku baxay oo aad uga baaxad weyn ama uga horumarsan ba jira waxaan leeyahay dhismihii hore ee xukuumadda madaxweyne Siilaan ay dayactirtay ayuu ba gudaha laga sii qurxiyay marka laga tago jidka oo isna la dayactiray ma u maleeynaysaa dhaqaalaha adigu baad jagtay maalintii la furayay inuu toos garoonka u galay maxay si tahay sababta baaxadda loo ballaarin waayay een horta garoonka berber garoomada afrika ugu dheer buu ka mid yahay wuxuu yahay 4.1 km ama 4 km iyo 100 meter inta in ka badan loo socon kara waxa lagu talgalay shuttle ama satellite-dadu inay xitaa fadhiisan karaan waa marka runweyga laga hadlay garoonkani sidaynu ka hadlayno waa garoon military iyo civil ba qaybta madaxweynuhu fur waa qaybta civilka qaybta military-ga shacabka dee looma soo bandhigin maalgelintu markaa inta la tusay iyo lacagta marka la barbar dhigo qaybti military-ga ka maqan marka shacabiga lama wadaagi karo waxa military-ga loogu talagalay ee garoonka laga sameeyay laakiin terminal-ka kale laakiin terminal-ka marka laga hadlayo terminal-ku wuxuu ka mid ahaa mashruucii hore dawladda ku wadaay qabatay mashruucii 10 milyan haay loo kala qaybiyay labada madar ayaa laga dhisay marka markii dib loo eegay madarkaasi baaxad uu leeyahay looma baahan in terminal labaad la dhiso waayo lacagta terminalka labaad gelisa meel kale inuu uga faa'iideysan karo laakiin madaarka waxaa la geliyay imka lightingkiisa oo kale lightingka diyaaradu habeenkii ku degayaan 3.5 million baa ku baxay dadku saa u garanayaan shirkaddii dhistay ayaan imka la xiriiray ka hargeysa ku samee baan islaha wax la soo diray quotation 3 million iyo bara waana layd caalami ah marka dadku waxay moodayaan marka guri la ilaysinayo iyo marka garoon la ilaysinayo ay kala duwan yihiin dabada diyaaradaha kale ugu yaraan waxa ku baxay 18 million waayo marka dambe fiican la dhisayo dewaal ma hadda guriyo yar yar halkeysa ku yaala oo hudheela ayaa lagu dhigay 8 million bay ku baxay ama 12 million baa ku baxay marka laakiin garoon la dhisayo waxa ka jawaabi karo qof injineera oo qiimaha garanaya laakiin shacabiga public waxa u fiican deynay qof aqoon la diinu ka jawaaba laakiin qofku caqligiisa intuu ku qiyaaso hadduu ilaa meel gelin mishar midka ma soo saari karo anigooda intaa aviation ka joogay waxaa la tashadaa dee dadka injineerada baan u yeedhaan ilaaiyasiyiinta kale iyagoo baaritaanka samayn karaa saasay ku doodaan siyaasiyiintu waan ka hadlayaa xisbiyada mucaaradka soomaalilan waddan uguba bayna siyaasiyiinteena mucaaradku ma sameeyaan baaritaanba hal beeber ay soo qoreen oo akademiga ma jiro maalinta yaro caroodaane ama v a b da loo yaro diido ayay muddo 2 saacadood inta media soo istaagaan ayay yidhahdaan waxaa sakhalda marka hadday warqad keliya akademiga hadday qoreen hadday hal baadhisi sameeyeen hadday qof injineer la tashadeen oo yidhahdeen hebel oo injineer aan la tashanay way soo bandhigi lahayen laakiin inanka xogayaha unbaa t v-ga soo istaaga tani waxay doonayaan inay shacbiga u tusaan dowladdu inaanay waxba qaban oo ah ujeeddo gaaban laakiin markaad ka daba tagto mar walba waanu eegnaa waxay sheegaan marka qaarkood baanu ihnaa wax laga jawaabi karaba maha waay wuxuu qofku haddaanu waqtina gelin fact findingna aanu ku sameyn oonu soo saari runtii dee in laga jawaabo ma mudna marka mustali ma wada odhanayo wax xisbiyada mucaaradka oo dhan sheegaan waa wada been ma odhanayo laakiin 190 kumay samayn raacraacii loo baahnaa iyo xaqiiqa raadintii loo baahnaa kumay samayn xataa mararka qaarkood waxay soo gelisa saxaafadeena lafteed inaanay iyada lafteedsahayn waxba u baarin noocaa siyaasiyiintoo kale iyaguna warbixino degdeg ah ay soo tuuraan oo ay leeyihiin marka hadhu ka daba tagto laakiin soo lama odhan karo macluumaadkiina dibadda yaala kooban taasina waxay keenaysaa in la raadiyo wax kale oo marka ku saabsan garoomadii waa la odhan karaa dadka qaar baa yidhaahda xukuumadda madaxweyne muuse bihi waxaa saa wax u qabateen oo maydaan sheeg ama maydaan iibkeeni
وانا لقيا بين عرفتها حقيقة طاي وحنا كل لسان طاي مدحونا تمرد سمالنا من سنين تذكر إيراء بومبونية عن أرض لنيتشل وعطاء ليراء مرتين كوب حنا أرنا شقدي لين أطرت أي كوب حنا توحبدت كيسو شيء مين لكن حكومته وحيابة قبض دولة بدنا هرتاء قبلا لعين ميريا هو كسرنا نقله متدخ قبض أدي أثنتي أني أقين تات لابدنا حيلا تيمك ما دام الله بيسن وجود بحكومته كشيء aragtida hore ahaa shaqadii inay qaban in la bedelay oo hadda ay hay'aduhu dhan soo diyaarinayaan in aan wax qabadkii soo bandhigno wixii umada loo qabtay muddadii xukuumadda la toortay waayay in dadka qaar waxa ay sanuugaan madaarka caasimada Hargeysa muqaalka maanta uu leeyahay oo yiraahdaan uma qalmo in lacag badan inkastoo la galiyo hadana wali in nooc maanta uu yahay oo caasimada ahaado madaarkeeda caalamiga ah ee diyaaradaha adduunka ugu waaweyn soo fadhiisan lahayn wuxuu muuqataa inaan lagu sii shaqayn karin garoonka noocan ah maxaa si qorsho ah aad u raadisay ama aad doonaysaa inaad wax kaga bedesho madaarada marka laga hadlayo waa laba qaybo qayb waa qaybta diyaaraduhu baahan yihiin oo ah dhabada diyaaradaha dabdamiska shaqaalaha amniga ee maartay taawarka madaarka Hargeysa qaybtaas oo dhameystiran maalgelinni horan ku sameeyeen qaybna waa qaybta dadku arkaan qofku terminalka ka dhoofay ayuunbu arkay wax qabadka kale deesagu warka ma hayo qaybta terminalka runtii barnaamijka xisbiga kulmiyeena way ku jirtay labadii 2015 kii baan u sameeyay daraasadii koobaad ah terminalka Hargeysa lagu sameeyay design-keedii oo maartay shirkad la yiraahdo Rayo Architect oo local ay sameysay baan gacanta ku hayna terminal baa loo baahan wax kala madal Hargeysa ka dhiman ma jiraa laakiin terminal baa loo baahan yahay waana wax qabadka koobaad maanta 2022 priority number 1 ayuu noogu jiraa terminalka Hargeysa waayay in waxa jiray wada hadallo dhaxmaray dhowr jeer xukuumadda Soomaaliland iyo xukuumadda Soomaaliya in ku u dambeeyay dhanka dowlista oo kale waxa kamid ahaa in madaarka Hargeysa laga dhiso tower markaasi awood u leh diyaaradaha caalamiga ah la hadli karo iyo waxyaabo kale marka ku saabsan dhinaca dowlista ilaa hadda maxaa ka hirgalay dadka ama dadka Soomaaliyeed guud ahaan wax laga yaabo dad badan inay islaahdeen Soomaaliland runtii dowladnimadeeda ay la soo noqoto een xaqiiqadku ma fadhido laakiin waaqac ka jawaabe wixii lixdankii nagu dhacay ayaa ilaa maanta tahay oo ah inaan inagu laba dowladood ahay oo isku darsano laba kambiniga marka la isku darsani waa 50-50 wax walba weyn la wadaaga nimanka haween inoo quur waayay horta wax ka weynadayna ma soo wada markii wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliya dib u bilaabmay wadahadalka ujeedadan kala hayd waxay ahayd inagu inay dowladnimadeen la soo noqon iyaguna waxay ka lahaayeen in midnimadii la soo celiyo labada option midun bay u dhicilay laakiin teenna waaqaca support karaynay waayo qodobkii koowaad baa ka jawaabi kari waayay in hawadii Hargeysa xarunteedii laga dhigo oo intuu Nairobi laga keeno markii hore laba may ahayn heshiiskii koowaad Istanbul one wuxuu ahaa hal xarun in loo sameeyo hawada Hargeysa la keeno maamulkana la wadaago kii way ka baxay mar dambe ilaahay laba xarumood baynu baahanno hadii iskaaba haddana waan la aqbalo waxaan midna xamar laga dhisay midna Hargeysa laga dhisay tii labaad baa hadan Hargeysa qoor waay maalintii ugu dambeysay wada hadalka madaxweyne Muuse Biix Jabuuti tagay caalamka hortoodii bay ku fashilmeen qodobka koobaad ahaa hawada xaqiiqaysay way ka jawaabi kari waay qalabkii Hargeysa loogu talagalay xarunteeda in lagu dhiso saddex sanadood buu u yaalay madaarka Muqdisho dunidan waxay ku ogeyeen Hargeysa la keeno meel ay geeyeen markay garan waayeen maalin dhowtu maareeyay hay'adda dowlista weyn bay dhabaan u keenina waxaana loogu talagalay qalabka maadaama hawada Soomaaliya Soomaaliland wali isku jirto oo frequency hal mid ay leedahay in laba area kala fog la dhigo si area dhan loo kafar gareeyo marka bay dhaba noor sector koodan oo ilaa Puntland ku jirto ma kafar gareyn karto goobta loogu talagalay waxay Hargeysa hadii Hargeysa siin waayo waxay inay boosaas dhiga way mistaagay marka konfur un baa wixii kastaba sidii ay u lahaayeen warshadii sibirkana aynu rarno ee taariikhiyan soo taxnay halkiin bay hawadi taagan tahay hadii anagu reer Soomaaliland isku noqonayna de waxaan ku jirnaa qorsho ballaaran oo kaga tababshaysan jujubkaas oo de halkan inay ka sheegi kareen kooban iyo laba iyo saddex ba waxaan rajaynayaa muddo gaaban oo dhow inaan awood u yeelan hawada inaan runtii aynu la soo wareegno laakiin wadahadaladii cidda ka baxday
heshiiskii ka baxday marka waxa la oran karaa waa ka qoosateen iyada jihada in wax laga raadiyo een ismaan sheegin hadii doorashooyinkood ay wax beddelaan oo aqalka dib ugu soo noqdo laakiin xukuumadda imika had meesha ka jirtay iyaga waqtigooda iska daa hawabe waa tii isku dayday inay arigeenii joojiso macaawinooyinkii wasiirkooda yaree muxuu ahaa qorsheyntu uuri Soomaaliland sidii caawimada laga joojiyo wax kastoo ay nagu dhibayaan way isku dayeen muddada dowladda farmaajo ay jirtay inay Soomaaliland ay dhibaato u geystaan marka dee hawo soo celmayaan ilaa caafimaadka maana dhigto dooda aynu daawanayna baarlamaanka UK xildhibaankiinoo doodayey waa dhegaysanaysay duniduna way gaadhay xataa talaalkii kofirka intii muqdisho ku hayeen mar ay saddex isha ka hadheen dhicitaankiisa inay noo soo dir marka nimanka talaal laga soo saari waayey wax kana laga soo saari maayo laakiin waxaan ku talagalay inaan isku filaano haddii la yiraahdo muddo gaaban wahagag marka laga tago inaan kaalmo ka sugeysan caalamka oo la doonay wax lagu horumariyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi hadda jira waxay ku doodaa dhaqaalihii ummada waanu yareynay kharash gareyntiisa oo meel baan wax ku ururinay haddana hay'adihii ilaa hadda maalgelinta hoos ma samayn karaan adigu hay'adada marka gaar loo eego miisaaniyadeeda maxaa ku kordhay maxaad ku qabateen badankeeda runtii imika xukuumadda marka guud ahaan la eego berigii hore hay'aduhu afrikaanka dhorta hay'adu way caawiyaan oo dee dunida saddexaad baynu ka midnay oo odhan mayna isku filnaansho dhaqaale ayaanu gaadhnay laakiin ku tiirsanaantii hay-adaha boqolkiiba waxaan odhan karaa inkastoo percentage statistics aana samaynay haddana xukuumadda Muuse Biixi waqtigii ugu dheeraa ee Soomaaliland jirtay waxaynu imika inaynu hay-adihii ka maarano oo adeegyo badan ay bixin jireen inaynu inagu isku daynay inaynu qabanno taasuna ujeedadeena fognaa ay tahay boqolkiiba boqol inaynu maamulkeena aynan cidna u daba fadhiisan waxaanna inagoo day aan layna aqoonsanayn ciidankeena dowladda kaliya imika halkan ka jirta ciidankeena aan waxba dee cid kale ku bixinay dowlad kale toona sida ciidankeena aynu uga adkaanay ayaanu u baahanay maalin walba sector inaan uga adkaano annagu maanta hay-adda dowladda hadaanu nahay sharciyad baan u baahanay laakiin dhaqaale uma baahna sharciyadda ah FIR ama Flight Information Region oo Soomaaliya markii Soomaaliland iyo Soomaaliya isku biireen lixdankii hal mid dunida looga diiwaangeliyey baan u baahanahay inaynu helno FIR noo gaara ayaan u baahanahay laakiin maalgelin iyo lacag lama waayo oo dadka shirkadaha Soomaaliya markaan isku tashano taasi ku xidhan tahay waxay ku xidhan tahay hay-addu may ku xidhan tahay dowladdeena laakiin wax FIR ku wuxuu ku xidhan yahay caalamkii ku xidhan yahay dowladda aan la aqoonsanayn baa la siiyaa taiwan buu haysataa dee si unbay dunida laysu caawiya loo fahmaa laysu fahmaa hawshaan insha allah waan wadna towerka maanta ka dhisan ama berbera ama hargeysa dadka aqoonta u leh qaarkood oo xog ahaan aan ugu bandhigna waxay sheegeen diyaaradaha dhow Soomaaliland hawadeeda ama meel ku dhow maraya in lala hadli karo awood ma u leedihiin goormaase haddaanu lahayn loo sameynaya in diyaaradaha waaweyn adduunka iska gudba caalamiga ah aa u sheegi kartaan hawada ku jirantay Soomaaliland neeta horta marka ugu horeysa technically haddaynu su-aasha ka jawaabno dadku waxay moodaa in hawada la kala qabsado hawadu waa dusheena inuu cidna ma joogto laakiin waxa laga leh taawaradu waxay bixiyaan service adeeg diyaaradan kaa gudbaysa ama tan degaysa ama mid technically kugu degaysa oo kacaysa intuu adeeg bay kaa doonayaan markay ku dulmarayaan way kula hadlayaan waxay kaa doonayaan dabaylaha dhacaya joogay ku duulayaan khadka in loo saxo haddii wax emergency jira in loo sheego adeeggaas ayay ka dhalataa in lacag la jaajgareeyo marka adeeggaas taawarka muqdishona wuu qabtaa annaguna waanu qabanaa mrkaawliba waan kuusoo wadaay diyaaradaha taawarka hargeysa caawiyo ayaa ka badan kuumada taawarka muqdisho caawo ugu bixiyo haddaa reportkiima kuusoo daado diyaarada aanna soo dulmaron aan la hadal oon communication dhex marin ma jiro hadday KLM tahay hadday air france tahay hadday tahay lufthansa hadday tahay flay dubaye imaaraati hadalkooda iska day ethiopian airline marka waa adeeg bixinu hawo la kala qabsanaya ma jiree waa adeega aad bixisay baa diyaaradu khadkay martay iyo adeegii la siiyey ayay lacagii ka waajibaysa lacagahaas bay xagga kaawo berigii horena lagu hayay imikana xagga xamar u jaaalaakiin adeega waan bixinaa oo marka horena inaanu qaybsanno waa inagu iska ogeyn waayo diyaaradaha boqolkiiba lixdan labada khad ugu muhiimsan ee maraa waa Soomaaliland xiriir markaama la samaysa maadaama caawimada idinkeeda ka timi inay idinkeeda la macaamilaan
diyaaradaha khadka isticmaalay maya waxa ku xulantay waa aqoonsi waa ekaw member ayaanan haysanayno ekaw memberki iyaga gacanta ku haya oo dad qaramada midoobay baa loo si maraya marka biirashii la ururinayo marka ekaw memberki iyaga gacanta ku haya oo taas waa run laakiin the service key inna iyaga bixiya inna naga bixna wali isku kood ayaanuna way diyaaradaha caalamiga ah filistan nina yimaadaan hargeysa turkish airline waad xustay dadka qaar waxay mararka qaar soo hadal qaadi jireen qadar airways oo kale iyada maxaa ka jira arrinkaas labadu weyn soo codsadeen wada hadalkii waa noo socda marka hore filay dubay air arabiya iyo kuwii hore ee joogsaday dhibaatadii ka dhalatay iyo heshiiska aan imaaraadka la gelin ayaan ku mashquulsanayn labadaba wada hadal baa noo socda waana soo codsadeen insha allah inay hadday shuruudaha dowladnimo aynu leenahay aan ka rabno buuxiyaan oo ah in labada civilization ay kala saxeexdaan heshiisyo isweydaarsi diyaarado iyo wixii khibrad la isdheeriyeyba koobaya oo ah heshiiskii maalinta dhigtay imaaraadku inoo saxeexeen kaakiisi hadday diyaar u noqdaan oo dhiirinaanta keenaan inagu waxaan isku daynay inaynu cid walba soo dhaweyna hadda aleh diyaaradaha hadda yimaada waxaa ka mid a fly dubai iyo eer carabiya iyo diyaaradda ethoobiya fly dubai oo kale waxay ka cabnaysay maalmo dhoweytoole amar ay ku joojiseen oo a ugu xadideen maalmo kooban iyadoo ethoobian airline labada gelinba ay timaado oo aydaan u xadidin dad qaar waxay u arkeen in arrintaas ay tahay inaa u xagliseen diyaaradaha qaarkood arrintaa maxaad ka jira horta marka ugu horsee hay-adda duulista iyo madaaxda jamhuuriyadda somaliland qaybta duulistu waa regulation waa in la regulate gareeyo la habeeyo nidaamka duulimaadka ee dalka hay-adda duulistana xeerkeeda lamar toddobaata qodobada ugu badan waxay ka hadlayaan nidaaminta ama regulationka dee shacbigiina marka wax loo bandhigay si kale loogu dhigo dee waxay moodayaan in maarata ama qaar mucaarid ka faa'idaystaan laakiin hay-addu marna uma kala axto diyaarada oo waay mas-uuliyaddeeda dhexdhexaadnimo ayaaba ku qotontay in dhammaan adeeg isku mid a la siiyo diyaarada goorma haddaba ruud wal ama khad wal oo ciriiri ka yimaado oo lagu tartamo hay-addu way nidaamisaa for examlemka ethiopian airline markay hargeysa imanayso hargeysato adiis bay u duushaa waa keligeed cid kula tartantay ama soo cabatay ama tirina kala qabta ma jirto diyaaradda air jabuuti baa noo timaada jabuuti hargeysa u kala duusha halka qaarkood lix cisho way duusha cid kula tartantaa ma jirto laakiin labada ruud ee diyaaraduhu ku badan yihin waa ruudka dubay hargeysa ama imaaraadka iyo somaliland iyo ruudka kale muqdisho hargeysa ama somaliland iyo soomaaliya labada diyaaradu way ku badan yihin marka hay-addu qodob sharcigeeda ka mid a ayaa siinaya in la nidaamiyo ayaamaha loo qaybiyo in diyaaraduhu aanay isku xadgudbin sidoo kale waxaa jira hay-adda duulista waxay mas-uul ka tahay iyadoo diyaaradaho dhan ka mas-uula haddana waajib gaara wax naga saaran in diyaaradii waddanku lahaa la ilaaliyo oo in maaragtay maadaama laga awood badan yahay oo dhaqaal ahaana laga xoog roon yahay inaan suuqa laga saarin waa taqaanaa feerka dee qofka maaragtay feerku miisaanuu kale leeyahay boxinka labaatanka iyo kontonka meel laysuma xarayo waa in regulation dee kala saaray oo kala ilaalinaya uu jiraa iyaguba way fahamsan yihin waxaan isku qabana maahayn maxaa noo nidaaminaysa flight saddexaadun buu ahaa tree nooga dhiga iyo two nooga dhigun bay soo dalbadeen oo iyagu soo dalbadeen marka horena heshiiska iyaga xitaanu kala saxnay imaaraadka ayaa ka mid ah in laysu tiriyo flightada imika ethiopia for example waxay gaadhaan ethiopia imaaraadku inay kala tirsadaan diyaaradda siidka laysugu imanayo toddobaatan kursi baan kuugu imanaya ee toddobaatan igu kaalay baa la mariya dunida anagu taa waanu ku xishood laakiin waxaan still ku koobanay bal falaydaduna aan isu eegno maalmaha oo for example canada iyo imaaraadko kale waa kuwii diblomaasiyadda ku kala qaatay waxaa laysku dilay wax kale mahayna air canada iyo isu tirsigii flightka ayay ahayd marka waxaan iska keennay maahe waxa loo baahan yahay hay-addu inay cid walba qancin karto waayo maxaanu sidaa u samaynayna haddii diyaaradaha kale suuqa ka baxaan oo falay dubayo keli kusoo hadho suuqi monopoli buu noqonaya marka danta shacbiga waxay ku jirtaa in tartan ku jiro way soo noqotay diyaaraddii ma idinkaa bedelay qorshihii a marka hore ay ka cadhootay mise iyaga qorshahooda dib u eegay maye runtii muddo codsi badan kadib madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland baa ka aqbalay in halkii falayd loogu daro saasuu amar nagu soo siiyey anaguna waanu ku hirgelinay
إن عمر واحد شراء ماري إنتي أن حلك اللقوم قاعبين شقالها وحساس السنة كشقية تاور هذا ماري هي كهري قار بدن شقده يبي كتشوتشي قار كود بوس عصي حمر يقول خاصي كل عبتين يقوم موادين غير سومالي لنا شقده كتشري أيا لفرد عمين كروي عبش ذي وحين تاس نقطية وحصاب برتاي أو إكاوة تبا برتاي إن ما أنتوا دبوا الله طوره إن أرين تامر كي على حلك قبتي محات كسر تجلس إن ولا رنتين مو ماريه مو طورين ما دام الصومالي سمالا أي كالكوريني إنه هودينا أي قاب تشوب كل وريكة واحد شغالة فرصة لوسي إني إسكع سلانو إني حمر تجني أي سمالا كونتراكي صحة لكن بيمن كي قادني يبيمن كدولة الصومال كوب حس شغالية أو كلا سرية درتو أي طورتين أي يجو حكا تكا أنا كمدا وكل يوم كويت شوكت هي كونتراكي صحيح ويدي ويكش خيس مدار كويت شوكت مركا تشويس حقه ذا كي يمد بوهاي مو هين دولة الصومال لأن هنو إيماننا مرنا ما يقول لكن كونتراكي أي كوتري أو ذا أي العك في عنكو قادني أياني دوني إني كبحان ساسي حمر كتاجين ويكون شقت مخدر قارهان مياه وودي ويدي ما دام ده قان له أيهين ده العقتي هودي تيارده كسب حس كهوك عنده كويس أنا العقتي حبنا جمسه كعلى شقالها الدولة الصومال لأن بشقالها يقول لمدي العقتي اللي سيني نوع العقتي هودي نيروبي اللي جوه يستي أيه اللي جسيني فرق سامبل لبكون $1 أما واحد كير مي قاعدين شقالها بدون كود مركل غيرها كوا فاير العك حوج بيقعدني ولا جب حني العكتي أوفر فلايتك أنا أقول العكتي دمانا ولك عن تهيدا ميسوقي وحنا كوه إنه هلكن وحى كلمي دي شقالة كلام دلك ودي استيج كل جود لما كإنكره مرك هاد ظروف تعصم به هيدا وح كارو دولدو إكره بتيه أهيدين اللي إيري مه عرفت اسميه ما أنت شقالة هتشوفه مرك مكوف ليهن هوا شا مدارد سمال مسؤولي واحد وبهنتي إن كاوا معدك الله كاشتان إن هذا نخبره وصوت هبره. ونهرت كاوا إلا مدل ليح شربان سخلاف. وان كتب أبو شيء سنة مركه هربا. إن ما أنت كاوا بحثش قاله إن بير ملوب وان صمين. أفرش قوم بنوقة من شري. تبدأ مسكة. قيبت عمل هذا. قيبت فلايد إنفورميشن كايرنوتيكال إير سيرفيس إنفورميشن لا يلاهو. إي إي تي سي. أفر توي توبي نصوت هبره. أفر دبر يقول شو هو؟ يعني أفر دبر منو أفر تأك هوا الله مده الله حين. مشهر كنا كلام مده شغاله دولته. مركب وان سكوف فلان ما لنتي تجيب. التاور كنا شغاله هي بنو شو هو؟ مركب وان كدي يركروني وان وين ده هو ده اللي سكوايو. وكمان نتوح حنقول تلاقي الله وحنا ديارني ديارجرو قبلنا لا بدك كوني أفر يتوانك. أيام بلونا إنا نديارني دبر من الله مده كوأك ها. مركب أريد وان كتب أبو شيء سنعي وان سكوف فلان. وهاك. marka la eego meesha ugu shisay mustaqbal ahaan ee xisnisan dadka qaar waxa ay leeyihiin talo marna ma ka fakarayaan in Soomaaliland ay yeelato diyaarado marka ama gudaha isaga duula ama dibadda u baxa oo marka ugu yartay Soomaaliland ay soo kareeso sida wadamada badan Afrikaan ay sameeyaan qorshaha mid ku jirta inay doolis diyaarado shaqeeyaan sameeyaan oo calanka Soomaaliland isticmaalo imka laba company baan wada hadal kula jiray قابلي قصة صح في سكيل ويت على مرول. إن السميس ومالان إيرلاين. أو والله كل كاتورش. وايو كان بينه وبينه قلش فرق. هو بيجمع عينه ولا قاعدني. دولتنا ينفسم كقريب كم ذا. أيو بحنا صار. كان بينه ونا قريب كم ذا. أيو بحنا يا. وأنا الصورة قال. عطيني ويتلام بوري لي تطع عطيني مال كلين تحس. سمعيا. وأنا إن شاء الله مستقبل كوال أركتون هدي الله. مركز لقى هذا يدينا على كوريتان كه. حسبيه المعارض كا سياسي انت كترسالي ومركا اي قياسي انا حرادان انت كلمية شري لقالها عددها لشيغي ينو كو بحي قرومضة اوردان ايو يصور كهدر ما انت ولي باحيدة اي شرطو اللي ليه واحو البوس او صعدان يصمر ديقمو لقالها طبان كاسنا قلي الى امركا كويدة ديسيسي الى امركا الامارات كو ديسي كو هدى عربتان ولي امارتين لديسو ولي باحيد واحد ليه قرومضي نوي ديعين بدن كود ما هو مرانا سايم واحد كتبه بخرقه في النار. دولت كويت مركورة 20 مليون بيناس. شن مليون قرون كان رجيسة. يشن مليون قرون كبربرلك لي. مرك مدار لديسيو. شن مليون. العق لورن كروا العق بدن. مرك قرون لديسيو. ما. مجال الدلحيس كهواسة. قرون كهواسة كويل. ترمينال كاسو كلو بيسان كرنا. و
وان باري كمبيني قد يستيبان هلا إيميل كيسا وان لو تلفون بانو دراي وان وضع هذا لك ترمينال كاسو كليه ودوين كيسو حلقو لسي كوبي لاتن مليان وان ترمينال كينو رنو ويكو جري مالك قرام هذا العكس اللي قريه هدا ديبو بار شان بقولو مليان بقول مليان سديتن مليان كنتو مليان بالوران إنك مالك تون مليان يسيه شن مليون شن مليون واحد سلي سيد وقف في عيني أي اللي وقف في ليست هدي إلا حمايني ولا لي وحبال عنو قف لو تشيله وقار لكن مركز لقاه اللي يقف نتكنيكالي سياسيين تلقوا ما قيو أنا أقول حقوق السنة تشوفه أما ما أمراها ما جالس بيكوده كرون كهرجيسة شركة القاعدة يكون خسارة إن يكون خسارة هنا مرخاتي بالقوة هم مدون ويجوا لابد يكون استحتمك كي ما أنا كرون كي خرا إنجليزي كنوري سو 2.4 dib loo dhisay labada 2017 ilaa maanta oo in laba ila tiki joogno waa 9 sanado garantiga maalinta 10 sanado ayay ku bixiyeen sanad baa uga dhiman marka in si quality loo dhiso wax ku garanaysa 10 sanado buu imka sanad uga dhimay garoon marka la dhisayna dhismuhu wax been sheegay ma hay kaptanada ayaa ka warramay cid walba ka warramay wax qarsoomi karaya waayo waa liiris la soo saaray sentimeterka aad kaanshaha dhabsiga ee shani afatar mitro balacayn u yahay marka waa wixii waxan kugu cilinaya inagu hada jar waxaan jecelnahay in qof qof maagaya ayba mashruuciisi marayo laakiin daraasad rasmi ah oo meesha laga sameeyay ma jirta cid walba oo furantay hatta waxaan ku casuunay jaamacadda Boora mid jaamacadda Hargeysa Engineering inay yimaadaan oo qiimeeyaan imikeedan ay furantay kaabir bare furantay imkada cidii aqoon u leh isma aqoon u leh inay qiimisa diyaar balatay laakiin nin siyaasi oo doonayo iska ka maago ama hisbi doonayay inuu naga riixo hadal kan fadhiir. Taa iska wada kara awl buu la weeyay. Waaga. Een barigi hore warqad la go home ama gurigaaga ku noqo oo dadka xamar doonayay inay tagaan isticmaal jireen. Waa la joojiyay. Garoonka waxa la tilmaamay hoos dhac dhaqaale inuu yimi. Een hadda warqadii ma la isticmaalaa een in soo celisaan samaxa kalifay. Warqad go home. Marna horta lama joojiyay. لكن waxay ahayd goofum waxa la ilaawaa qofkan goofum duu gurigaaga tagaa deportation oo kale laakiin qofku wuxuu isticmaali jiray hadana soo noqdo wuu dib hadan xamar ugu soo dhaaf waxa qaadanay qof xamar u jeeda kale hadan soo noqonaya laakiin goofumtu waxa sax ku tahay qofka inta wadan laga kaxay wadankiisa la geeyay soo noqonay marka caqabad halkay ka tibay warqadii baa la isku dayay in sida loo isticmaalo ila qofkii tagoo waxa lagu soo noqonay laakiin joojin la joojiyay ma jirin markii aan imid nimkeed taliyaha ciidanka waan ka wada hadalay sida ugu wanaagsan ayay imka loo mar inkastoo arrin amniga tahay oo socdaalka daanigu aanan masuul ka ahayn waxa ay amniga laga eegay haddana waa la maareeyay sida ugu fiicnayd baa imka loo maareeyay laakiin go home dad badan oo reer Muqdisho halkan tagen iyo dad badan oo reer Soomaaliland ama ka wehsanayeen inay doontaan ID card-ki Soomaaliland ayaa u qaadanayay intay tagaan markaas markay xamar tagaan haddana way soo dalbanayeen soo noqdaan tetro waxa lagu yiri warqadan go home bay heedan mar kaliya 13 ya soo noqosho malee soo noqosho malo de waa warqada qofka suuudiga marka laga soo tarxiibay warqad baa la soo siiyay qofka istiyaarada dadii buu maraci karay laakiin haddana dib u eegis ticket markii aan imka soo noqday immigration kan aan ku cusday laamaha amniga baa sidoo ugu wanaagsanay ay u maareeyay waa tahay een maanta waxa hadda furteen amaba aan ku arkay warbaahinta qayb ku cusub madaarka oo ah in baabuurta lagaga tagi karo qofka marka uu dhoofayo maxay tahay ujeedada ka dambeysa madar walba uu leeyahay waxa la yiraahdaa back and fly qof baan dayacid ba subaxii sii qaadeen ama frequent flyer markaa tahay maalin walba duulaysa subax walba kaale gaadhigiiga soo celiya ma jirto waxa ku dhex yaala madaarka Hargeysa saldhigii biliiska iyo amniga mar wada tagto waxa yaala 10 ama 15 gaadhi oo marka saldhigiiba ka shaqeyn kari waayay gaadiidka ta saldhigu amnigu ka shaqeeya baarkinka waa arrimaha marka taliyihii baa naga codsaday ciidankiiba gawaaridan meel ha loo sameeyo intaanan hay'adda dowladda ka tagin miiska iyadoo ii saaranayga ismaahan inaan arintaas sameeyo ayaan wasaaradda gaadiidka madaxweynuhu u wareejiyay waxaan u soo noqday iyadoo wali aan la sameeyin marka waxa loo baahan yahay waa baarkinka haygun bay ka mid tahay haddii jir dadkeenana waxa la ilaahdaa shirkad brayfada naftiin oo keentay dowladda leh baarkinkoodii dowladdu la wareegtay anaga gacanta ku hayna marka baarkinka haygun bay ka mid tahay waa adeeg soo kordhay marka qof soo qaadaysana saacad baa dhiganaysa haddaad doofiso socosho maqnaanaysa gaarigaaga meelaad sii dhigato oo soo noqoto wax yar lagu jaajkaray oo khasnadii dowladda ku dhacaysa weeyaan maareeyihii adiga ka horreeyay Mr. Rodol markii uu xilka qabtay ee wasaaradda gaadiidkana uu joogay wasiir Cabdullaahi Abakar waxa soo baxday hadal hayn ah
إن وكالدة إن أما بهيئة الدولستو أي مركا ماريه مركا تشوغي ومدحوينها كعطسة إن لهوسكينين وسارة درس يدو أي أطاهي إن لاين منستري أما وسارة در مركا يهوستغيسو ما سيدي با ولي مسا ولي واحد هوستك تم وسارة قايدك أردتاس وحي لا تعلق ذا قبي كتر تحرك لقوا أساسي لبدا كن يتطبيتو أن تحر لمر تطبعات قبي كتر تحرك هيك سوء شيء وسارة هيدو هوستجسا إسلو وسارة طول استينت مش شيء وسارة جديد هل كسب وكسر لعي إسفهان ترى أي كتمين بالحين هو حلي هيركينه وحل عن وجود بين كريغان كودا قرن كعنت على جوهايا مركا إن شاء الله هيركا كل عدين دهنا وسارة ده هلك هوستجسو يوحى حق ولا ذي وسارة دي يوحى حيدو حق ولا ذاي way hadii jir masuuliyiin ti Soomaaliland wax ku dhaca in qofka jooga meesha oo muddada uu jooga ka fikro yaan cidna lagu hooskeen xeerka sabantaaj laakiin anigu umar ahaan sawo fikrayo way waxaan ahay sifla fashiga 7 sano joogay in kuwa lagu soo celiyay qof family sifla fashiga ka tirsan baan marka xeerku inuu cadaado kursigana dawliga ma joogay marka xeerku inuu cadaado oo sifla fashion authority wuxuu leeyahayna uu cadeeyo ministerigu ku yahayna lagu sheego كريقان قد بقرن كواهية قبل هذا السكر لها كوتشرته إن لسه ما يحبنيه بورك الحير كشيء جيد ومرك البرلمان كان سحني وان كحوم هاي برلمان كيني هرك بدك بنالك خلاص ويسمع يعني وحي أبدي شن تحبنا إن صدق كي ما دان إيرلين هذا حتى يصدق مشورة تيجي بورك هلان دي نكل الحكومي بورك هدوم مشورة تيجي لا ما حكم كراي. أريد أسمع مركّة هرين وسائر تشوقينا عن الخطأ على النّي. مركّشان تحن نصدق بأي قشية. أي حركة كقرين يدي عرضها كي مريا. وكيله. مركّة بور كيسي أسد السميني هيده. مركّة صدق دي عرضه هي شان. لا بد ولدي. لا بد ندي ولدي مشهور تيجي ولا جاهز تا. حيرنا لا مصو سعر كرا. أمرنا اللي مسوره كرا. مركّة حيوبه هانت يعني حاجة كرا نقطة. وصدق ولدي. لا فيش كي مادن. لا بق يجوا من عندن تودا كهالله بريسنس. تشوقة. وحق الديار هذا الشيء إني تشوجان أردت أسألك كيف خلطن تينا برلمان كينو هراي أنت أسوق بيها كوتشر تحرك كعنت أنا والجوا هي شان رجع الدنيا ندي بلا أجو أردت بلا أجو كابيس يحكي بدل إن لقو سمعه محاد كوسو قبل جبيني سيد مواطنين تعادو شق إنسان عادو شوي قصة فرينا محاس إن غالي سكلم بدل قدم ميسا إن شقنا قبلنا مواطنين تريسو مالنا هذه أدرن توم هسي أنا لقو قرب تشوجان وأنت بعده وشقينا يكو ودنك جوغا دوفبا برنتي سي ادي ادونكس اي نولو شقيان انا قول انت تهاغي اي رنتي اديك ايو قلمان بان وديارنا تلوين فربدان وين لا سخلين يو قربا جوغا تلوين فربدان بينو سو جيديان اي يعني ودن جايل كود اد برنتي وسريه واحد جعلين مر ولبا مركي مدارك وحير كو اركان قرخ بدان اد برنتي او مفسودان اي دوانو ما حد علينينا رنتي سؤال سياسي هذه عن دوني الكويديو لأن يربطن بواحد موجنة يعني إنه هن سياسي ليه هذا نوع حلقة رواتنة يعني حسبية للفرعي هذا هو وريم كل مية دوني سين هذه العلة حتى الفرع أتاجرته بس هم بأكو كتير يعني حسبي أما أور عصب أطفرته أشكر ولا على هرتين ونركي لأن يرفع بعضن فنتي لكن واحد سلي سمالا تاريخ من كديو أكتو هو كان كسر يدلك een ugama banana aynigeeyga no kale fursad ugama banana turuf tani isla bedeli doonta oo marka aad aragto shan iyo kunta jirta tag aba la oranayaa waa dhalinyaro marka aynigeeyga kale muddo dheer ee waarso in shaqeeyaan baan la doonayaa hadii jeerna ma aaminsanay anuu qofku intu soo boodo intu meel sarta ka tarsi xun soo dhaco laakiin wax loo baahay qofku inuu si garaaj wala وكره أنا شغالان كبيرابي معمل كبير مدار بانقضي معمول مدار بانقضي إيجاسي مانقضي مارين حتى هاي كراش ولي بيكرنيكو ويمانيا لكن معنوه ما أنتوا تقص عرفتون ده كبير استعطوا ترى ده هم بانلي كلمة هم بانلي نعب شكر وان كحناخ بدت كمات هاي بدت وان خلاص سياسي شعب يقول قف كوه على رواش شعب يقول يجيك صوت أرتان إيه أمضي كوت ما أعطيك ترى وحسيتكم يا سنتي لكن يدو أمضي عليكم مرخاتف إن أنت كنت صور استكتبت راه هم بان لي خرطة السياسة ميلي كي شفتو كرر مايو لكن إن واحد سليه أيني جي جني ولي واحد كوتشنا وقت جي تبى بركه وكان كسر يطلق ولا جي يا بمركه إيش كان سوق قالوا
إن كوق ضد خيلة ده هذا كون عكسه دون خبرة دي معمول إيه على حامدو لكن ما أنت إن حسب سياسية ونن أي نجي أنتو أبنبه وصوص عار كرايو واقع عرفن تاكم موقت إن حسب كل مية أنا كتر سنة يسقبو حسب دي كان لفتي سمر كي هبونات يسق لفتي سمح حد دي دي إنه كان كيس ركب من نقطة وعطيه مدح نبطي عن كهلا بخم على عين كنا كنت بعيا كنا كنت بعيا وحي تعبله حتى النقطة قف كوجو هبونا وحسب كسكر عن والله يرد لأن يرى على سيني أنا دوابي إيمان طانت هديك أنا يصير أن كسر جي أيو عن كتر سنة من سنين ديسي من أيه سياسيين تقلب مال على رأي هذا حسب جالس أن تجي كاس أن تجي أي أنتي أن سياسي تكشرب حسب كانوا ما كم ده إن سبب ده عن أودي ركض أنا مي كارين بو هل كده لوسو سعيد بنشوفنا حكم كده أنا طبقة سريعة تبيه قعدت كوهيدي مركا كوام عارض كبا ديسي ويدارتي أنا كده واحد وناي وكان كي وضع كي مسؤوليات كوي وريجس يا ياده فهمتي نسأل أدي يا دوم هتين هيدا وديال كاسن وحوها ماريها هيدا الدولستا يمدار هذا السوماليلان عمر سيد عبد الله آدم وحو مرتكوها برنامج كا فجارها سؤالها وحن رتشيني وح بدنا كفهنتين ماريها رماك الدوانة وشرحي يسؤالها نكوي ديني حوشة أي موادلين توهيان تاني كورن دمبه وعبد الشكر داي محمد برنامج كصوص عري وحن تكلافنا نبتقليه.